tababar ay qaadanayeen shaqaalaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, waxaana goobjoog ka ah xubno ka mid ah wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo howlwadeenada wasaaradda. Kulankaana oo mid xirfooyinkooda lagu kordhinayo shaqaalaha wasaaradda iyo laamaha kale ee caafimaadka ayaa waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay'adaha caafimaadka adduunka WHO. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa soo xiray tababar, waxaana uu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan shaqaalaha ka qaybgalaya tababarkani. Gaar ahaan muxuu ahaayeeto xilliga COVID-19-ka, marka waxaad u baahan tihiin ogtihiin sida macalimiintu idin bareen in muxuu ahaayeeto infection preventionku uu muhiim yahay oo loo baahan yahay maaragtay in laga hirgeliyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale COVID-19 iyo subtamiskiisa iyo scientiskiisa iyo xaaladda COVID-19 ee dalka oo dhan ay marayso iyo xogta meeqa ayaa maaragtay hadda Galmudug waa ahay dhaweyta waa aragteen wave-kii 3-aad, maaragtay qof xirfadla caafimaadaha ayaa nooga dhintay COVID-19. Marka saas darteed waxaan u baahanahay maaragtay inaan in badan laba jabaarno maaragtay dadaalkeenii iyo sidii maaragtay aan uga shaqeyn lahayn sidii ay u yaraan lahaayeen transmission-ka dadku isugu gudbinayaan cudurka, gaar ahaan maaragtay shaqaalaha caafimaadka ay sidii u xiran lahaayeen maaragtay PPE-gii iyo other equipment-igii maaragtay other necessary maaragtay items-ka ee xarumaha laga hirgelin lahaayo IBC measures-ka, isolation-nadii oo kale sidii dadka maaragtay COVID-19 qaba iyo infection-ka looga hortagi lahaa. Marka xaqiiqdii fursad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaad kula noqon doontaan cilmi aad barateen xarumihii caafimaadka Galmudug, aadna ka hirgelin doontaan muhiimka ah tababarka labada dhinac ka saabsanayo cudurada faafa si loo daaweyn lahaa, loo maarayn lahaa, iyo sidii maaragtay looga hortagi lahaa. Faadumo Maxamed, warbaahinta City.